magacaygu waa Cabdulla Jibriil Xasan oo ah xogeyaha labaad safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Waxaa noogu yimid booqasho rasmi ah wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya oo uu ku joogo booqasho 3 maalin ah dalka Tanzania. Maanta oo taariikhda 26 wuxuu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Tanzania, wuxuuna u kuurgalay qaabka safaaradda ay u dhisan tahay iyo qaabka ay u shaqeynayaan saraakiisha ka howlgasha safaaradda Soomaaliya. Booqashadiisa waxay qaadatay muddo 3 bisha ah, wuxuuna u yimid arrimo bilateralka ah ama arrimo quseeya iskaashiga labada dal. Maanta ayay booqashadiisii ama joogtaankiisa halkan dalka Tanzania soo gabgabowday.